dalada qaran ee ururada xuquuqul aadanaha Soomaaliya oo 82 urur xuquuqul insaan oo ka howlgala Soomaaliya ay ku midoobeen ayaa uga digtay dadka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan isku dayada cusub ee ay wadaan dalalka shisheeye ee carqaladeynaya nabadda iyo xasiloonida dalka. Kadib maqaal ay daabacday jariiradda New York Times oo ku saabsan weerarkii ka dhacay boosaaso Puntland bishii May ee sanadkan qaranka Soomaaliya, waxaa jahwareer ku hayay shakhsiyaad leh ajendo siyaasadeed kuwaasoo midba midka kale ku eedeynaya dhibaatada jirta. War-saxaafadeed ay soo saartay ayay dalada ku sheegtay in ay sal iyo raad toona lahayn warbixinta sheegaysa in weerarkii boosaaso oo lagu bartilmaameedsaday maalgashiga Imaaraadka ay abaabuleen islamarkaana maal geliyeen wakiilo matalaya dowladda Qatar. Waa isku day qaawan oo lagu hirgelinayo colaadda shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa ah, islamarkaana u horseedaysa isqabqabsi u dhexeeya siyaasiyiinta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi. Dadka Soomaaliyeed waxa ay si weyn u qadarinayaan doorka muhiimka ah ee ay Qatar ka ciyaarayso isku keenida Soomaalida, soo celinta nabadda, dib u heshiisiinta iyo wada noolaashaha. Qatar waxay caan ku tahay, baa la yiri, caawinta Soomaalida u baahan gargaarka bini'aadanimo. Ururada samafalka Qatar waxay si firfircoon uga jawaabayaan dhacdooyinka bini'aadanimo iyo baahiyaha horumarineed ee Soomaaliya. Qatar waxay sidoo kale door hoggaamineed ka ciyaartay hirgelinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo shaqada dib u dhiska nabadda. Qatar waxa ay dalalka kale ee caalamka ku dhiirigelinaysaa inay ka qayb qaataan horumarinta dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay dowladaha qabatay shirarka caalamiga ah ee lagu caawinayo Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaankaasi ka soo baxay ururkaasi.